la taaban karo boormo oo jooga oo lagu dhibaay ma dhici karto dagaalka la saaran laga waday halku doona aasaaskiisu ahaado cidii doonta ha bilowdo waa dagaal baadil ah oo umada reer la saaran ee anu wali maqlin qof lala hadlay ama loo hanjabay ama il qaloocan lagu eegay ba anan maqalba ee haddana wada guuraya ayaan u sheegayaa شيخ حسن دهي أحمد أو كمدة علماء وأوين سومالا أو تلفزيون كوريال تي في كلها لي مجالا دبور ما حرنتو قبل كاودل أياغو هرين بوحن ودينا يسيدو أركا دقال كمالمي وجود بيا بكا سعودا مجالا دلاسانو دا حرنتو قبل كسول دقال كلاسانو لغا وداي حلقو دونا أساس كي سوا هادو إدي دون تايها بلودو ودقال بادل أ أو مدار لر هر لاسانو وعنا لين هاي وين سوود أصبدن لو جوجيا aan waxaan ogahay oo wali walaahay khaas ahaan nimanka Soomaaliland dowlad dhalaa ku jira ee Hargeysa jooga ee koora ka mid yahay ninkii amaartaan ee weerarka badan isla soo marnayn badan meediyaha inuu gaarka xagga Soomaaliland ka socda inuu joojiyo Turkina ugu baaqayna iyaguna joojiyaan dagaalka taasi horta dagaalku waa asaas sababta Soomaaliland la sheegayay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyay inay nabadkooda noolaadaan oo koobi maartii koobi 19kii korkaan inta burcad tagnay wixii lagu heshiiyay waxa ahayd in maratanay yana nabad la wada qaato laakiin maana laguma ballamin inkastoo sidoo kale sheekh xasan deeyay axmed ayaa sidoo kale waxa uu isul taagay xoolo maalmihii ugu dambeeyay urneyn maamulka gobolka awdal kuwaas oo ay ku sheegay inay u geenayaan ciidamada ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool nimka badhaasabka la shaqeeyay yidhi أنا أنا شحسن ده يدين شيء جيه وحرت أد بحسين إن أنا ما يرس مرتان أنا حقي يشع أو روري اللي حلا صور اللي دو هم هل بلغتو وأنا دي قرتي أنت هسي كده شيخ حسن ده هي أحمد يا سيدا وكل واحد وزولته جاي دلنا شيء جاي إنك سوي جدا إن قبل هذا بارك على كواس مالمي هو قدم بيجي لا شيء جاي إنك جوري يعني مقالة بورة ما حرنت قبل كاود إيه نبض دكود دجن إيه أنا ولي مغلين قف للا حد لي أما لو هنجبي ama il qaloocan lagu eegay ba anan maqalba ee haddana wada guuraya ayaan u sheegaya dadka waxaan leeyahay amniga aad haysataan aad boorama ku haysataan qofka reer boorama inuu haysan baa dhici karta badana waayo askartani Soomaalilandu dadka Soomaarti reer boorama ay xidhaane idinka idinma taabato shacabiguna idinma taabato nabadda aad haysataan iyo tacliinta aad haysataan iyo wixii maartaan ay wanaag ahayn meeshan aad ku joogtaan annaguna waan ku jecelahay saa ku jooga dadkan yaacaya ee halka iyo jigjigaysa sii deynaya xataa wax la yaab leh meeshii ay tagi lahaayeenna waa laascaanada uu dagaalba ka socda oo looba tagi madaafiin baa ku dhacaysa halkee dadkan loo kaxaynaya boormano laga kaxaynaya inankii wax dhiganay inantii wax dhiganaysay shacab ruurti iska noolay reerihii iska deganaa maxaa loo eryanayaa bal ha ilay soo sheego qoys keliya hoo il qaloocan lagu eegay oo boorma degan inuu jiro halkaa rais hotel dhan joogaaye ninkii waxa arkay hayo soo sheego isla goobtan ugu tageynaa oo arkaynaa waxa la dadka shacabiga ah waxa la booran waa xarun nabadgelyo Soomaali ba iskale lagaama lehin waayo dadka wadanka kula soo dagaay waxbay ku kordhinayaan dhibaato kuma keenayaan waad maasantiin guriyaad naga kareysateen jaamacad aad gashaan dollar baad wadanka keenteen abaal baa laydinku qabaa waad ku ammaanan tihiin aan waxaan lahay iska jooga mas-uuliyaddana waxaa iska leh dadka reer boorama ee maratani ama guryaha laga kireystay ama maratani ee meheradaha laga kireystay ama maratani jaamacadaha jooga ayaa mas-uuliyaddana iska leh qof la taaban karo boorama oo jooga oo lagu dhibaay ma dhici karto taana saasaan leh guntiga gabagabadii sheekh xasan deeyay axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka diray fariin nabadeed colaadda kaaloosan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dawladda waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah nabad gool u dhigto oo dadka la heshiisiyo oo dhinac walba heshiis loo dhigo ciddii wax tabanaysa waxay tabanaysa loo daayo waayo waxa weeye dadka haddii la dhaho maartaan ayaga kama tashan kartid macnaha xurmatiid weeye ayaga waan ka tashanayaa laakiin san uga tashanaya adna sa kula fiican in wada tashan karno uuna i weydii laakiin aad qori isoo qaata ma anagu dareer boorman ho ayaga kama tashan karnaba runtaan dii sheegayaa nabadaas hal la qaato dad nabadeed baa la idinka baahan yahay maamulka Hargeysa joogow
حالد نباداد ايه اللي دي كبه هاي هاي اوض امدن كوحو كنتان اوض عشورتا كاقاتان او هشيس امدن مارد لحدكتان ايه اللي دي كبه هاي هاي هديك اللي وحن اقبل كارينا ما وعمران حسين ادن وركة تلفيشن كهوريال تيفي بورما.